madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu booqasho ku maray qaar ka mid ah waddamada ay soomaaliya ka joogaan ciidamada madaxweynaha ayaa waxa uu gaaray wadanka jabuuti caasimadiisa jabuuti halkaasi oo kulan la qaatay madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle warkaasi waxaa magaalada jabuuti nooga soo diray waliyahayaga cabduqaadir muuse maxamuud madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya oo booqasho ku mareeyey qaar ka mid a waddamada ciidamada soomaaliya ka jooga ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee jamhuuriyadda jabuuti madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geelle kulanka labada madaxweyne ayaa looga hadlayay arimaha amniga gobolka dardargelinta howlgalka ciidamada midooda afrika ee amisom ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo arimo kale cali maxamed cumar agaasimaha guud ee madaxtooyada soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyey socdaalka madaxweynaha dabcan gobollada adduunkao dhan baa xiriir dhexmaraya n waxaan mardhow ka soo wada noqonay shir ka dhacay indiya oo y isugu yimaadeen africa iyo mataqan wadanka indiya n sad saaad sheegtayba mar dhow shir wuxuu ka dhacaya magaalada

kuwa kalena waa surtogal mataqan inad goora tagno haduu ilah yirahdo madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo lagu wado in socdaal uu ku tago magaalada riyaad ee dalka boqortooyada sacuudi carabiya halkaas uu kaga qaybgeli doono shirmadaxeedka afraad ee wadamada xubnaha ka ah jaamacadda carabta iyo dalalka ku yaala koonfurta ameerika hogaamiyaasha dalalka ay ciidamada ka joogaan waddanka soomaaliya iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud shirkii golaha ammaanka ee qaramada midoobey ee ka dhacay magaalada new york ee dalka mareykanka bishii setembar waxa ay isla garteen dardergelinta howlgallada military ee dalka looga sifeynayo kooxda al-shabaab oo khatar weyn ku ah gobolka iyo caalamkaba cabdiqaadir muuse s b c jabuuti